السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركات أرده يكسو دواد ميلو البو أجوكتان الكام وعداد جنال أوفيشيال أدوغ بارتين وحبرشة جنال كام وجلال الحبرشة سيادرتي إذا ولو عمكو قد جرنا مهدين ديني فامكولوجيغا أنا وانا ميستر دونو جابتر كيني سيدحات قيبتي سيدحات جابتر كان وحوال دونو دو إلهير إن شاء الله تعالى إندوكران فامكولوجيغا غارهان maanta waxaan diirada saari doonaa daawooyinka afka laga qaato ee kuwaasi tuli yiraahdo oral hypoglycemics. Haddii aad tahay qofku cusub jalalkan, fadlan subscribe saar, sidoo kaleeto booqodaada jalal official si aad ugu heshid casharadan iyo casharadii ka horeeyey. Sidoo kale haddii aad tahay qofku cusub, subscribe saar jalalkan. Oral hypoglycemics. Dawooyinka la dhaho oral hypoglycemicska. These are drugs kuwan waa dawooyin administered laga qaato orally afka to lower blood glucose. Sababta loo qaatana ay tahay dhiiga heerkiisa sokorta dhiiga ku jirta heerkeeda inay hoose u dhigto. Used waxaana loo isticmaalaa in male diabetes. Dadka markaas sokortooda dhaxdhaxaadka ah sokortu way kacsan tahay laakiin kuwa sare aad u sareeyo iyo kuwa kicitaankooda iska dhaxdhaxaad ah jira markaa saa darteed kuwa mil diabetiska ah kuwaasa marka la isticmaalo waa dadka sokorta la nool oo iska kacsan oo la socdaan dadkaasa marka isticmaalayo their group it waa timo kuwaasi tiyo as loo macaabo sulfonylureas iyo bugnides lawa nooc loo kala saaraa marka sulfonylureas iyo bugnides la markan sida darteed mid midan arki doonaa sulfonylureas kuwa ah these are chemically kuwaanoo ku compound ah isku dhufan haddana chemical ka samaysan relate to sulfonylureas waxayna markaas ay la xiriiraan kuwa la dhaho sulfonylureas kaas ay marka la xiriiraan sida darteed markan waxaa loo kala saaraa laba qaybood kuwaas oo kala ah first generation iyo second generation first generation ka marka waxa kamid ah tolbendamide ka kamid ah iyo clobromide ka sa kamid ah markaas soo kale to second generation ka kamid ah glibenclamide ka iyo glibizide ka sa kamid ah markaan afartaas dehbo ah isku dhaaf markaan sulfonylureas mechanism marka xagee maraan daawooyinka marka la qaato dheefshiidkooda qashin saarkooda hypoglycemic action waxay ka qabartaa wax qabadkoodii waa hoos u dhig oo sokortaas hoos u dhigayaan is due to stimulation of insulin waxaana sabab u noqonaysa in sokortaasi hoos u dhacdo in meenas stimulation lagu sameeyo ama la kiciyo insulin release so denta insulinta from ayo markaas intii laga soo deenay ama ku shaqo leh 10 bilowgiisa chapter 3-ga ilaa aan ka soo sheekeynay beta celliska waxaan soo dhaahnay markaas beta cellisida inay yihiin waxyaalo dhaho type of cells inay yihiin laga helo pancreatic islaadka kuwaas ay tuunta badan noo sameeyaan ama isno soo nuugaan insulinta iyo amalinka beta cellkan waxaan soo dhaahnay 100% content ilaa 70% cellisida islaadka human islaadkan ay gismeysi yihiin soo kale tan aan dhaahnay 1 milyan oo islaad ah inay jiraan oo laga helo pancreatic soo kale tanno pancreatic ay yihiin maanaan markan isletka wuxuu ka kooban yahay dhaani afar qaybood kuwaas ay tiyo kala loo alpha cells beta cells wad b cells ka antu noo qoran ah iyo delta cells saddexdaas ay tiyo waansan shaqada jirka ay qabtaan aan dhaani laakiin waxa jiraan dhaani mid afarad oo la yaqaan c cells wixii shaqo jir ay ka qabtaan la miya qana soo dhaani 10 ka 10 ku horay dadkii markaas la socday aad markaaniti depletion of glucogen secretion markaa marku waxa dhici karto glucogenka la soo nuugay binaysan dheecina dhici karto markaasiti soo galeeto increase number of insulin receptor aziza ila markan tirada insulin markaasiti ay ku dhiglehed receptorka reduce insulin output from liver waxa wasu dhacaya markaas insulin markaasiti laga soo saaray liverka sababtan waxay tahay liver damage dhici karo liver kiya baxnuusana kareto insaas oo kale markaan beta cells kana maadaama pancreatic laga helo
waxaa kaloo dhici karta beta cells kaas inuusan shaqeynin ama sii liribo uusan ahayn, sida dareed magnesium, hepatic glucogenesis iyo sidoo kale glycogenolysis aa dhacaya markaan. Waxaa marka hoos u dhacayo samaysinkii iyo burburintii markaas dhici lahayd hepatic uu ka qayb qaadan lahaa, maadaama liverku yahay meesha lagu keydiyo haddana laga soo saaray ay tahay, sidaa darteed marka ma dhacayaan hoos u dhaca ku imaanaya marka. Pharmacokinetic ahaan waa processka administration, distribution, metabolism and acid secretion kan ka hadlayna. Markaas haddii mar aan maqlno pharmacokineticska, they are rapidly absorbed, soo dhaqsiya baana loo soo qaadana ama loo soo nuugaa from the gastrointestinal tract. Haddii qofka afku uga qaato gastricna ay maraan, calooshi ay maraan, stomaga laga hadlaa, intestinkii tarankaas dhan hadday maraan, absorptionkoodu waa rapidly. They are also extensively, sidoo kaleeto si ballaaran marka waxaa u dhacayaan waxyaa la yiraahdo plasma protein bound, inay ku dhegaan dareeraha balasmaha la dhaho, inay ku dhegaan armeli metabolized, waxaana lagu dheefshiidaa ama arintooda processkooda uu ka dhaca dheefshiidka in the liver, beerka xaggiisa. Uses maxaa loo isticmaalaa markaan daawadaas? Milk diabetes mellituska loo isticmaalaa, milk diabetic mellitus in all patients, dadka waaweyn aa loo isticmaala. All patient mar haddii la dhaho waa type 2, taabonkiila waxaan dhahnay caruurta yaristay ku dhacaan genetic inta badan u badan yihiin, sidaa darteed markaan type 2 dadka qabaan da'doodana ay ka weyn tahay 40 sano aa markaas ay isticmaalayaan. Sidoo kale adverse reaction, haddii qofku qaato marka isku arka toxicity of this compound is remarkable low, inuu qofku ku sumowo waxaa markaan lagu calaamadeeyay in sunteeda ay yartahay baashaan. Important toxic effect include saameynta sumowga ay ku yeelan karto waxaa ka mid ah markaan ayaa la yiraahdaa hypoglycemia, sokorti hoose u dhacdo, allergic skin rash, sidoo kaleeto allergy inuu ku noqdo maqaarkiina nabar nabre uu soo baxaana dhici karto, bone marrow depletion, bone marrowgii horumarkii wuxuu sameyn lahayn inay joojiyaan aysan ka qayb qaadanina dhici karto markaan. Bone marrow depletion waxaa sidii dhacan waxyaalo fara badan sida DDR waxyaal kale imaan kara markaas. Sidoo kaleeto markaan waxaa imaan karta ama dhici karto cholestatic jaundice waxa la dhaho inay dhacdo. Cholestatic in markaaniti nisaan fahmi karno wadnihiya markaaniti waxaa ku badanaya fatiski, beerkiin markaan qofkan wuu ka xanuunsan yahay marka waxaa imaanaa marka ama soo deynaya jirki uu naqanaya gaar ahaan maqaarka ama skinki wixii lamid ah, yellowing skin inuu inda skin uu noqdo maqaarkii skin uu noqdo. Sometimes waxaa la sheegaa indhihii naftirkooda white inay noqdaan, white of the eye inay noqdaan waa la sheegaa. Sidoo kaleeto laakiin white in the eye markay noqonayaan waa in marka qofkaasi uu xaalado kaleeto oo jaundice-kaasi wixii la xiriira iyo ku dhacaan gaar ahaan arterial jaundice oo kale haddii uu qabo white noqonayaan. Laakiin cholestatic markii ay tahay jaundice-ka gaar ahaan hadduu isticmaalo chlorobrimaatka, cholestatic jaundice oo kale inuu noqdaan ayaa dhici karta markaan. Side effects, gastric irritation waxaa dhacaya markaan qofka calooshii inay cunto inay wax ay ku keenaan prolonged hypoglycemia muddo dheer ama xilli dheer ay ku qaadatay in hypoglycemia noqdo, qofka sokortiisa hoos iskaga dhacdo oo hoos ay ku jirto. Side effectiga sidoo kaleeto qofka uu qaatay chlorpromatic kuwaasitaa ka mid ah inta badan saameyn ku yeelan karto. Sidoo kaleeto waxaa dhici karto large doses confusion, adad badan hadii aad qaadatid inaad isku darsoontid warwareertid sababtoo ah sokortiyaab aad hoos u noqotay markaan. Fatigue, daal qofkii inuu dareemo, daal uu dareemo qof asagoo dhan daalano oo kaleeto inuu noqdo. Sidoo kaleeto haddii qofkan confusion uu noqdo waxaa dhici karta markaan ataxia inuu noqdo oo loola jeedo buug coordination ama wada shaqeyn la'aan
جهاد لگه جر جهاد کرده تو قف کمر کام مکان بیحین کارو من حسوس این کرده تو میشه اوجوی میشه کارو وره رقت که کسی بحایو حال دان هدی کو کسی سگ نده نقف که شتو سکامی نو اگر امیر بیرو ام او دعاب دی اکر تبا سو کرده تو محاجر تمر کام قف که اینو نقضه لیوکو بینی اینو نقضه لیوکو بینی اینو نقضه لیوکو بینی مرکو حال لها نمبر فوید بلی سلسکا این ای حس او دعان نمبر فوید بلی سلسکا این ای حس او دعان هدی مرکاسی تی حس او دعان مرکا waxaa dhici karto qofka in infection halis u galo leukobeni maday dhacdo infection inuu halis u galo dhici karto markaan saa darted markaan leukobeni leuko waad bala salski waad bala sali sadii xoogo hooyar aan ta taabano waad bala sali sidaan ognahay waa kima dijiin ku markaas ay difaaca jirka ka qayb qaato in ay difaacaan jirka ayna ka difaacaan waxyaalaha foreign body-ski infection-ada in ka qayb qaataan waad bala sayliska waxaan rahnay waa ay ka qayb qaadanayaan foreign body-ga difaaca jirka waa immune system-ka ka mid yihiin sadarta markaa maadaama immune system-ka ka mid yihiin ay caawinayaan marka waxay ku caawin doonaa insha Allah in jirka hadii la cala foreign body uu soo galay la dagaalamaan soo kale infection hadii jirka uu soo galana ay la dagaalamaan sadarteeda waxaa jirta markaan qayban loo qaybiyo qaybantaas markaa waxa uu kala saari doonaa laba qaybood qayb kimid ahna waxaan leeyahay doonaa doyla yar insha Allah istaragir ahaan ama sales ahaan ay anuga fiirinayna saliska iyo anuga fiirinayna istaragirka qaabkii u dhisi yihiin saa darteed hadii aan ku hormarno waad bilaa saliska qaybintoodii si guud ahaan waxa uu qaybinaynaa markaan two broad categories laba dabaqood oo waaweyn kadib labaas dabaqood waxay u sii kala qaybsan doonaan father divide into five main types marka father divide kaas inta la gaarin koor labada qaybood oo kala baxayaan bayaanana kibaadi Allah ku kareeto aanu gudbi doonaa okay structure waxa la jirta markaan structure marka qaabka u dhisi yihiin ayda loo fiirinaayo waxa u dhisi yihiin markaan qaab la yiraado granulocytes oo ka qayb qaataan inta badan innate immune system ka ay ka qayb qaataan granulocyte ka soo kareeto shanta qaybood father divided ka waxay markaan neutrophil, eosinophil oo inta badan hadana loo yaqaan acidophils la dhaho iyo basophil iyo sidoo kale lymphophils, lymphocytes iyo sidoo kale monocytes. Lymphocytes iyo monocytes. Sidaa darteed markaan markaan ka hadlayno granulocytes ka waxay markaan yihiin innate immune inay yihiin. Sidoo kale markaan granulocytes ku haus imaanayo basophil acinophil iyo neutrophil ka hoos imaanaya markaa halka qaybta kale ee tol yiraahdo agarnolocyte ka sidoo kale loo yaqaano ama isku yihiin leukocyte lymphocyte leukocyte ka kimid waxa kale loo yaqaana leukocyte loo yaqaana markaan agarnolocyte ka waxa loo yaqaana markaan leukocyte loo yaqaana haddii dambe markaan eragan labaad sameyn inuu yaalo taadi akarto agarnolocyte ka sidoo kale waxa loo yaqaana leukocyte loo yaqaana maadaama leukocyte loo yaqaano waxa ka kooban tahay laba qaybood oo shanti qaybood aan soo dhahnay lymphocyte iyo monocyte lymphocyte iyo monocyte soo kale markaan cell lineage ka markaan fiirino waxa loo yaqaana markaan myeloid cells iyo lymphoid cells myeloid cells ka sidoo kale waa saddexdii aan soo dhahnay granulocyte ka basophil eosinophil iyo neutrophil halka markaas ay tii lymphocyte cells ka dhahne monocyte iyo lymphocyte ka eegina markaas ay tii ay ka qayb qaadan ama ay yihiinbo markii loo fiiriyo cells ahaan ama markii loo fiiriyo structure ahaan sida darted markuu waxaan dhahnay father divided code waa shan haddii dib ugu xusuusiyo neutrophil eosinophil basophil lymphocyte immunocyte in das markuu hayad classification of WBC aan ka hadlaynay hayad anoo u kala saaray structure and cell lineage ka soo gala father divided kiyana dhaan shan qaybood ahaayeen maadaama inoo soo gashay leukemia agarnulocytosis mar qaar markuu xasmeysa karo agarnulocytosis inay sameystaan agar leukemia hadii ay dhacdo waxa markaan probability ah inay dhacdo agarnulocytosis maadaama markii hore aan dhahnay agarnulocyte ka in ay tahay waxa la yiraahdo leukocyte aan dhahnay leukemia hadii ay dhacdo degrees number of
واد بلا سلسكا هدي لعظة مركان وحد اي قرت وحيالي رياضو السفية ومسين دانجروس ديوكو بيني اني دعا دي اكرت مركان اقرنو لساتوس مركو حلو يقانا قرنو لساتوس اني دعا وايو ديوكو ساتسكي كوبي اها امركو حاو كود عاي مركان ليوكو بيني او كود عاي مركان ليوكو بيني او كود عاي مركان ليوكو بيني دا مركان وحاو كود عين وحيالي لهذا مونوسايت يسودو كليتو لينفوسايت كاقبسات مارك إنا يرادان تروين كيكو جلن ديجي مركاس حتى سيد عاد مركو عاد اكرتو اقرون لو سايتوسيس إنا يسمى يسمبو اقرون لو سايتكي إن اي بمعادان وات مركان ميش بعكس ما يسمى كارو مركان اقرون لو سايتوسيس هذا عاي مرك إنا يسمى يسمى اقرون لو سايتوسيس واه مركان ليوكو بينيا سو قلتو حالو يقانا مركان اقرون لو سايتوسيس كا دور مقا عيلة ده مركان قرن لو لوسيس نوالها قرن لو بينين نوالها مركان agranulolysis agranulobeinin waa la markan thrombocytopenia waxa yaraanaya markan blood clotting ka yaraanaya blood clotting ka yaraanaya markan thrombocytopenia thrombo waa blood cytosis benia decrease inuu ku dhac markan blood cells wuxuu ku jiraa hoos u dhac ku imaanaya teratogenicity marka aad eegto markan genital malformation oo kan noora am congenital ahaan inay wax markaasi tigin ay hooyadii ama wixii la midka markaas hadii uur lahayd ama markaas ay taranka ay sameeyeen in cunugeeda qaab qaldan uu sameeyo ma dhici karto markaan hasbunallah subhanallah drug interaction daada markaanayti maxay falgal ay sameyn kartaa hypoglycemia is enhanced by sulfonamides phenylbutazone hypoglycemia markuu xisar u qaadi kartaa sulfonamides daawooyinka la dhaho isoo kaleeto vinyl butazone daawooyin la dhaho marka aan vinyl butazone sulfonamide si kor u qaadi karta alcohol produced dissolve alcohol produces wax soo saar marka alcoholki oo daawada la yiraahdo dissolvenamka like action flushing of the face wajiga marka waxa ka naqana qofki wax wajiga wax u dadaadmay wax u socdo kale inay noqdaan marka isaas noqdaan ka badii marka qofki wuxuu gala xaalada severe headache madax xanuun aad iyo aad u daran inuu qofki uu dareemo ka badii marka wuxuu dareemaa vomiting la labo mar qar nausea oo kale oo noqda laga yaabaa wax la laboona oo kale noqda gal dam aad u matago laakiin si toos ah waxa laga yaabaa vomiting ejection inuu noqdo qofka ma ejection inuu noqdo si toos matag inuu ka horkeeno dhici karto marka juvenile urea ska increase anticoagulant effect waa markaan si saaynaysa in kuwi markaasi tii anticoagulant ee ahaayeen kuwi markaas wax hinjireenayeen in saameyn ay ku yeelato of oral anticoagulant gaar ahaan oral anticoagulant ee kuwa afka laga qaato anticoagulant ee siyaasadis opposite the action of sulfonamide daawli raasadis ku lahayd opposite ku taamay liday ku tahay ama ka soo jeeda shaqada ay qabto sulfonal ureaska bigonitis daawada la yiraahdo bigonitis de potentiate the hypoglycemic action of insulin waay markaasi tii potential ay ku taamay aad ay ugu daran tahay hypoglycemic action kuwa sokorta hoos ay u leeyihiin wax ka qabato insulin ta kimida iyo sidoo kale ta sulfonal ureaska but they do not produce clinical hypoglycemia in diabetics laakiin markii sidii wax soo saaran wax calaamada oo hypoglycemic adeenay markaas ay tii calaamada ahane oo qofka qabo diabetic ah markaas bignal include markaa waxa kamid daawooyin kan like metformin iyo venformin ta kamid ah mechanism wax qabidkeeda they do not stimulate the release of insulin ayda markaan ay tii makacneyso in la soo daayo insulinta the increased glucose uptake laakiin bisu ay ka qayb qaadanaysa in glucose la qaato in skeletal muscle laga qaato kuwi ku keedsana murqaha xagooda ee lafaha u dhowaa and have effect on glucose absorption soo galaado azmeena qofka marka wax isticmaalo sokorto isticmaalayo aan glucose ta oo markaas ay ku jirto in la soo nuugo ama la qaato oo markaas ay tii inta fadhi absorption uu dhacay ka qayb qaadanay hepatic glucose production iyo sidoo kale wixii ku keedsana hepatica in la soo saaray ka qayb qaadanay they also enhance anaerobic glycolysis soo kale waxay sare u qaadayaan
kuwa markaasi aan hawadu jecleen glycolysis ah kuwa in lagu burburiyo markaan glycogen ku jira markaas ee kuwa anaerobic ah meelasiitii markaan sare u qaadaan ayaga pharmacokinetics. Maxaa markaaniti prosesski admiga ah maraayaan ay kimid tahay fenformin iyo metformin arab illi absorbed from the gastrointestinal tract labadooda markaan waxaa si dhaqsi ah badan lagu soo shiidaa gastrointestinal tract-ga dheeridii yaa loosha xagooday markaasi si dhaqsi ah badan lagu soo shiidaa minus waxaa loo leeyahay hadii afka laga qaato qaadashada isticmaalkii qaadashada markaasi laga soo qaadanayo cadadka bioavailability-ga in rabid leh tasoo dhaqsi ah badan lagu qaadanayo soo kale metformin is larger excrete and changed in the urine metformin ka aydoon isbedelin si balaaran waxa markaan loo qashan saara kaadada xageeda hasna longer duration of action markaan longer duration ma lahan muddada jirka ku jireysa markaas ay taayada saada faktiga ay keen karaan daawooyinkan waxa kamid ah markaan nausea lablabo vomiting iyo sidoo kale waxaa laga yaabaa qofkan soo matagayo inuu markaas isee ula laboona inuu mataga dhici karto markaas iti matag qofkii uu soo saara dhici karto soo kale qofku wuxuu dareemi karaa xayaal yiraahdo anorexia marka waxaa la dhahaa qofkan iti eating disorders inuu ku dhaco ama qaybti cuntada cuntada uu waayo an macnaheeda anorexia waxaa la markaan waa absence of anorexia disorder sida darteed markaan eating disorder ku dhacay markaan soo gal anorexia waxaa kale loo yaqaana nervosa waxaa la markaan nervosa anorexia qofka ku dhacay sida waxaa laga markaas diyaaraya inuu fuuq baxa qofka dhici karto abdominal cramp calool majir inuu dareemo laga arar xanuun baha calool majir qofka caloosha laga qabuna laga maroojin asadana xataa xanuun dartiisa la soo kadood maayo lactic acidosis soo kaleeto qofka isticmaalo daawooyinka la dhaho fenforminka waxaa laga markaan waxa la dhaho lactic acidosis inay ku dhacaan dhici karto markaan sida darteed markaan lactic acidosis waxaa la markaan lactic horta waxaa la waa milk caanihi acidosis inay markaan acidki ay ku bataan fenforming dadka isticmaalo use obese diabetic dadka inta badan obesity-ga ama ayelan isticmaalayo hadii ay dhacdo uncontrolled by diet alone hadii ay cuntooyinkooda isan control kirin dadkaasi cuntooyinkooda kuwa aan kartoloolin ahayn soo kaleeto hadii ay jirto supplemented trosulfonylureas dadka qaata sulfonylureas kaasiti oo uncontrolled by diet-ka ah contraindication ama xaalid ku ah ama lala isticmaali karin diabetic with hepatic hadii qofka hepatic ama liver ku ka xanuunsan yahay ma qaadan karo hadan diabetic uu qabo renal insufficiency hadii renal kiisa si fiican u shaqeynayn NIDDM and NIDDM hadii qofku uu qabo xaaladda insulin dependent diabetic mellitus uu qabo ama seheen uu yahay qof markaas non insulin dependent diabetic uu yahay hadana qofka with infection uu qabo fiber qandan ay jirto surgery qalin uu mar rabo ayna contraindicate ka tahay and during pregnancy into or leeyahay they have no value in diabetic complicate by acidosis or coma wax qiimo u leedahay ma lahan hadii qofkaasi sokortaasi uu qabo adan complicated uu yahay hadan uu yahay acidosis acidka dhiiga ay ku jirtana ay badan tahay ama xaalad coma uu ku jiro sida darteeda asharkiin halkaas inuu yahay hadii lacala ay jiraan wax su'aalaha qaybaha hoosad noo soo hagaajin kartaan do ilaahay raad insha Allah ta'ala soo kaleeto hadoo ilaahay raado wali waxaan ku gudu jirnaa asharooyinkeena kala xigay hadoo ilaahay raado si wada doona ilaa iyo asharadeena ka dhamaadaan ardaydana soo kaleeto hadii ay jiraan waxyaalo aad si maadooyin kale tii wixii la midka ah way soo gudbin karaan mar walba ardayd waa ardaydina waan xushmeenina insha Allah ta'ala saadarteeda kusoo dhawaada halkan waa daajir general official waxaan dib u xasuusineynaa ardayda nagu cusub ama kuwa kale ee markaasi tii booqdayaashan oo ah haddii nagu cusub
waxaan leenahay hadii aad tahay arday ku cusub channelkan fadlan subscribe ino saar sidoo kale tala wadaag ardaydaadii aka hasdin ayagana si ay u faa'iideystaan sidaas si la mid ah mar walba mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay waad ku maasintihiin booqashada aad na soo booqateen waxaan idin leeyahay haddu ilaahay yiraahdo salaam calaykum wa raxmatullaahi tacaalaa wa barakaatuh.